dhanka kale to af ayeenu hadlay ciidamada duldeegaanka soomaalida ayaa sheegay in gebi ahaanba lasoo afjaray wdsoo gashay gudaha degaamada gobolka adheer iyo sidoo kale gobolka shabele waxaanasheegay in firxadkoodi haaga dabategandar abi ahmedna waxaa marki ugu horeysay uu ka hadlay dagaalka kasocda degaanka soomaalidaisagoo warqoraalasoodhigabartisfcbokga halaydagaalada ka socda degaanka somaalidailamar

loogu sameynayey ciidamadii een ku dhintay dagaalka ka socda degaamada gobolka afdheer iyo shabelle lagu qabtay magaalada jigjiga halkaasi oo gebahaanba isku imaadeen culimada iyo sidoo kaleto dhalinyarada iyo dhammaanba waxgaradka degaankasomalid waxaa sidoo kaleto arintan ka hadlay raiisul wasaareha xukuumadda jamhuiyadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdibare isagoo een la hadlayey kumanaan soomaaliyeed islamarkaana een oga hadlayey ama ka warbixinayey xaalada dalka soomaaliya uu ku sugan yahay waxaana u sheegay in deegaanka soomaalida uu yahay meesha lagu dayan karo isla markaana ku dayashada mudan maadaama ururkii soo weeraray ay halkaasi een cagtamariyeen islamarkaana muddo kooban ay ku soo gabagebeeyeen dhanka kaleto madaxweynaha jamhuuiyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo loo haysto fadeexad la xidhiidha heshiisyadii uu la soo galay dalka masar ayaa ka hadlay arrinta dagaalka deegaanka soomaalida haddaba waxyaabihii uu ka yiri ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa dhanka kaleto waxaa iyadana khilaaf soo dhexgalay ama khilaaf uu ka dhashay heshiisyadii ee dalka kenya iyo sidoo kaleto kii soomaaliya kaasoo gebihaanba haatan u muuqdo mid burbura dhanka kaleto waxaan soo qaadan doonaa amniga magaalada muqdisho oo asagana laga dayrinayo iyadoo laamaha amniga ay ku hawlan yihiin baadhitaan la xidhiidha

ururka al-shabaab dhanka kaleeto waxaa magaalada muqdisho kusoo badanayo ciyaal weero iyo sidoo kaleeto gangis kuwaasi oo laamaha amniga ay kasoo saareen warar la xidhiida en ciddaa ay ku lug leeyihiin iyo sidoo kaleeto gebyahaanba meelaha ay iyagu sida tooska uga amar qaataan guud ahaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfahsan ayaan warkeyna idinku soo gudbin doonaa haddaytaay markaadi kugu horreysay ee bartenn aada soo booqato jenrlka sabsrib saar oo gaasiasaabada hdi ad horey noola joogtana oaad ku mahadsan tahay halka kasii wdaawashada ilamarkaananalada iyo sidoo kaleto aragtiddogu rybagab madgasomaidmtaedumr ayaa gaahay furimaha hore dagaalka ee gobolka shabele halkaasi oo kula kulmay kumanaan askara oo halkaasi la geeyey maalmihii ugu dambeysaa islamarkaana ka qayb qaadanayay dagaalka lagula jiro ururka al-shabaab ciidamada oo xalay tuun sheegay in ay soo gebagabeeyeen dagaalkii ka socday degmada fayr feyr ayaa halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha deelodegaanka soomaalida isla markaana ka dhegeystay warbixinta ku salaysan soo afjaridda iyo sidoo kaleto dagaalkii qaabkii ugu dhacay

kumanaan ama malaayiin soomaaliyeed haatana aysan gebiahaamba arintaasi ayn ka dhici karin duul degaanka soomaalida islamarkaana uu haysto ciidamo dhiiran oo iyagu meeshii loo diro gebiahaamba ka meel eni axaan ogeyn dagaalkii ka dhacay gobolka afdheer in uu qaatay inka badan saddex beri islamarkaana debleydii weli ay ku sugan yihiin goobihii lagula dagaalamay iyadoo dadka deegaanka haatan ay is arruuriyeen isla markaana gobolka afdheer sagaal ka degme uu ka kooban yahay gebi ahaanba ciidamo iyagu iskodn ay u qoreen ay haatan si toosa dagaalka u geliyaan maalmaha soo socda sida ay noo xaqiijiyeen gudoomiyaha gobolka afdheer iyo sidoo kaleto guud ahaanba omiudoomiyaaa gobolada ama gudoomiyyaaha degmooyinka u ka kooban yahay gobola afdherdhanka kaleeto waxaa iyadana isa soo tarayso in maleeshiyaadka gobolka afdheer iyaguna haatan heegan weyn galeen islamarkaan ay rabaan inay ka sifeeyaan dableyda ku sugan gudaha gobolka afdheer madaxweynaha oo ka hadlayey arimaha ar la xidhiida in deegaanka gebihamba uu abaabul xoogan ka socda islamarkaana shacabku ay hub ka qaateen ayaa sheegay in shacabka duuldegaanka soomaalida iyo kan soomaalia gebihamba aysan iskumid ahayn oo shacabka duuldegaanka soomaalida aysan lagu dhex dhuuman karin oo shacabku inta badan ay ciidamada la garab taagan yihiin biyaha iyosimuaainuulgansoomaalidamark dblidan ay soo galeen si toosa ay ciidamada u garab istaageen waxaana la arkayey haweenka ku dhaqan duuladegaanka soomaalida oo iyagu isxilqaamay islamarkaana iska aruurinayo lacagaha biilka ay u qaadanayeen waxaa sidoo kaleto guddoomiyyaasha degmooyinka ay ka kooban yihiin duuladeegaanka soomaalida degmo kasta isku qoray in ka badan boqol iyo konton kun oo bir oo lacagta wadanka etobia taasi oo markii dambe fududaysay in ciidamadu ay helaan dhiirranaan iyo islamarkaana haatan lacagaha la aruuriyey eeduuladegaalka guud ahaan ay aruriyan ay noqotay in ka badan soddon milyan oo bir taasi

ooasagu ka warbixiyey dwlegaanka dagaalka ka socdo iyo sidoo kaleto khasaaraha halkaasi loo geystay ururadii kusoo duulay dalkawaarlabadi isbuuc ee udambesaba guud ahaaba laga waayey warbaahinta dalka etobia iyo sidoo kaleto bartiia faceboo oo qoraalo kala duwan usoo dhigi jira uwaas si oo maalinl soo dhigijirayarintan oo ka yaabisay malaayiin etobiyana sheegana ral wasaaraha iyo sidoo kaleto waxyaabaha qabsaday iyadoo ay jireen And in wada hadal uu u socday t blf iyo sidoo kale xukuumada abiya axmed ayaa hadanana gebiahaamba raial wasaaraha laga waayay saaxada samdyosidoo kalet gebaaabawarbaaintarintau muuqatay in raislwasaaruhu uu ku baxay kulamo qarsoodiauu la soo yeelanayo wadamo wadanka darislaa iyo sidoo kaleto kuwo wadanka dibadiisa u lasoo samaysanay xidhiidh caalamiya maadaama uu waayay xidhiidhkii uu la lahaa ama saaxiibtinimadii ula lahaa dalka soomaaliya ayaa arintan waxay u muuqataa in xidhiidho cusub iyo sidoo kaleto waddamo saaxiibo cusub uu ku yeelanayo bariga afrika iyo sidoo kale gebiyahaanba ee dalalka afrika en, arintan ayaana waxaa ay dhalisay in tuhun weyn uu ku jiro halkaasi islamarkaana ciidamadii soogal duldeeganka soomaalida iyo sidoo kaleto dagaaladika sodylsomaalid inaysan ka hadlin xukuumada federaal eedalatbaebiaaba marklaga reebomawaxaa iyadana isa soo tarayso walaaca xoogan oo laga qabo in dableydi hubaysnaydee soo gashay deegaanka soomaalida ay mar labaad soo geli karaan islamarkaana dableydani la sheegay ujeedkoodu inuu ahaa inay galaan gobolka oramiya halkaasi oy ku sugan yihiin ورك عبر الدجالمة يا أولا قوسي أو أرجح حسا إسلامر كنا إن إيه أم الأفكار أما الأفكار أورك الشباب إن أردننا يعني أمم غتها دي إن تجلى ضه ذلك يتوبي كسر ضه أيسي في ذان إسلامر كنا أيهل قضا كسر صدران إن أيسوق اللي كان داعش أيسس يسوده كل تورك أورده إن الأفكار تأورك الشباب تاسي <applause> أمم <applause> غتها إن دتكني الوسوقة بتاع الدجالك يسوده كل الدجالكي كسر ضي بدهن إن دجا مده إن في الفيل يسيدو كالتو ديجمة افعادة ان غودي هامبا اني ام مغدين أما كاني ايا هايمبا وميدة او رومدا يسيدو ان rwaarintan ayaana sababi karta haddii dagaalka dalka ethoobiya uu sii socdo in ay soo geli karaan xataa ururo aan horey oga jirin dalka somal sidoo kale gudahaanba barigahaddii aa intaa kaga gudubno xiisada deegaanka soomaalida iyo sidoo kaleto dagaaladii halkaa ka socday waxaa iyadan ka hadlay arintan raal wasaara xukuumada jamhuuadda federaalk soomaalia mudane xamse cabdibare isagoo la hadlayay kumanaan soomaaliyeed ayaa waxaa uu sheegay in arintan ay tahay

إن وحاء وشجعي إن إن دكان ك Somali كي دعالي كحد عادو إن وحلاقة ده خرس لما كانا إن جبهة هم به عدمة دول ديا ك أي أسبوع جديه كوسو جبه جبهة إن دبلدي هو بايس نيت أهل كاسي جشعي وحصد كل رزولزار وشجعي إن إن دعالي كاسي أي فضيين إن أوصاف جرمه هون ك Somali دقن دول دكان ك

arintan ayaa waxaa u muuqataa haddii dadka soomaaliyeed ay gacmahais qabsadaan isla markaana hal dhinac looga soo jeedsado ururada ku dagaalamaya gudaha dalka soomaaliya in lasoo afjari karo islamarkaana lagu dhammayn karo maalmo kooban gudahood sidii ay dulegaankaba ay u dhammeeyeen saacado kooban dhanka kaleto madaxweynaha jamhuuiyada federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa ka hadlay arrintan waxaana uu ku sababeeyey in dableydani marka horeba ay ka dagaalamayaen gudaha dalka soomaaliya islamarkaana ay dhibaatooyin kala duwan ay ku hayeen dalweynaha soomaaliya haatana haddii ay galeen dalka ethobiya ay tahay mid labada dal ay isku mid yihiin islamarkaana dableedu xili kasta ay geli karaan wadamada deriska la waxaan ogeyn in dalka kenya uu la daaladhacayo la dagaalanka ururka argagixisada oo marar badan ay weeraro ku qaadeen

waxaa arintan sidoo kaleeto loola xidhiihinaya madaxweynha kulamadii iyo sidoo kaleto iyaaai ka duwaneyd siyaasadii ka jirtay ama siyaasadii dwladii hore maxamed cabdulaahi farmaajo mid ka duwan in uu la soo galay wadanka masr iyo sidoo ale gudahaanba wadamada carabta arintaas oo u muuqata ama logu eedayn karo madaxweynaha in gebihaanba fikirki iyo sidoo kaleto nabadii ee laga sameeyey <Happiness> geeska afrika inuu baalmaray isla markaana <LegislacyWouldra> haatan waxyaabaha ka dhacayo geeska afrika uu sabab u noqon karo gu dambeyntiina subaxnimadii saaka waxaa bilowday howlgalo iyo sidoo kaleto howlgallo ay sameynaanaandhehe saraakiisha ciidamada iyo sidoo kaleto dhammaanba laamaha amniga ee magaalada muqdisho gebahaanba kuwaasi oo ka bilowday ama howlgalkan oo gebiahaanba loogu magacdaray ka hortaga dhagarqabayaasha ururka argagixisada ee ku dhumaalaysanaya gudaha magaalada muqdisho iyadoo magaalada ay maalmii ugu dambesay ladaaladhacaysay falal amni daro taasi oo gebiahaanba xataa loo baajiyey kulamadii ay yeelan lahaayeen gudoomiyaasha golaha shacabka iyo kulamadii xataa yeelan lahaayeen xukuumadda laamaha ugu sarey arintan ayaana keentay kadib markii saraakiishu ay soo qabteen debley la sheegay inay ku hayb yihiin ururka al-shabaab islamarkaana ku dhuumaalaysanayey gudaha magaalada muqdisho in lasoo qabtay waxaana sidoo kaleeto ay fashiliyeen warar la xidhiidha in ganacsatada magaalada muqdisho arintaasi ay ka dambeeyaan waxaana ay kulamo la qaateen saraakiianruraaganacsiga ee magaalada muqdishouwaasgu horean suuqa weyn ee maaqbaaaraiawaaaulamaanka qabsoomay in isafgarad weyn laga gaadhay in gebahamba ay joojiyaan canshuuraha iyo sidoo kaleeto lacagaha baada ay ku bixinayaan ururada argagixisada waxayna arrintan u horseedi kartaa in ganacsatadu ay la kulmaan dilal iyo sidoo kaleeto handadaad ay geysan doonaan ururada al-shabaab haddii arrintaasi ay la qaataan ciidamada kala duwan ee dalka soomaaliya waxyaabaha kasoo kordnana wararkeenna warkan xigo ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu eebe yiraahdo dhanka kaletana waxaa iyadanaa gawaabsi ku imaaday heshiiskii

ndalkan soomaaliya isla markaana ay u becgeeyaan dalka kenya narintaasi ogibahaanba dowladda kenya iska indhatirtay waxaana n maalmihi ugu dambeysay si toosa u bilowday naadka waxaana loo becgeynayey magaalada muqdisho guud ahaan waxyaabaa kasoo kordhano warkeena warkalxiga ayaa idinkusoo gubnoonbra intaasi ayaana ku soo koobaiin wwrigu kulmi oonwanaga taga siaasomanal